kusoo dhawaada warka habeennimo ee calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar kumbeelka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo qamis oo galay socda bax xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo saakay dhoola tus awoodadee tusay mucaaradka iyo digniin dadban uu soo diray iyadoo midowga musharaxiinta mucaaradka muddo ahay ku doodayeen in farmaajo wakhti ka dhammaaday uusan madaxweyne ka ahayn dalka ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa qaadayaa tallaabooyin ugu muujinaya mucaaradka in uu dalka isaga madaxweyne ka yahay islamarkaasina awood uu ku haysto farmaajo ayaa dhoolo tus ciidan iyo mid awoodeed saakay ku sameeyey magaalada muqdisho kadib markii uu ciidamo fara badan uu soo dhoobay qaybo ka mid ahay waddooyinka magaalada muqdisho mucaaradka oo ay weheliyaan madaxda laba dowlad goboleed ee jubbaland iyo puntland ayaa ku soo dhammaaday eedeyn iyo in idaacadda fariin loogu diro madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ilaa iminkane wax tallaabo ahay laga qaadin farmaajo maadaama awood ciidan oo ku faanayo amaba uu ku haysto magaalada muqdisho dhanka kale farmaajo ayaa sidoo kale muujiyey beesha caalamka in uu isagu dalka xoog ku haysto gaar ahaan muqdisho cid ka qaadi kartaa aysanna hadda muuqan su'aasha waxa ay tahay ilaa goormee ayay mucaaradka ay hoggaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed dani axmed madoobe ay ku jiri doonaan eedeynta joogtada ahi ee lagu eedeynayo farmaajo oo ah in ciidamadii qaranka uu adeegsanayo caburinta mucaaradka oo idil baaq iyo dhaar aan ficil la socon farmaajo meel uma socdo ee maxaa idintala ahi madasha badbaado qaran oo ku bahoobay rag aad u culus ayaa iminka indhaha ka fiirisanaya awoodda uu soo bandhigayo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo saake ayay ahayd markii 15 xildhibaan oo mucaarad ahay loo diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan baarlamaanka federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee lama oga waxa ay samayn doonaan mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya ay ugu horeeyaan xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed dani iyo axmed madoobe sidoo kale guddoomiyaha madasha cabdixaanshe cabdulaahi dhinaca kale puntland iyo jubbaland oo eedeyn culus dusha ka saaray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo war saxaafadeedna soo saaray maanta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa goor dhoweed soo saaray war saxaafadeed xasaasi ah oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo kulamadii u dambeeyey ee looga arrinsanayay doorashooyinka ay ka dhacay muqdisho war saxaafadeedka ay si wada jira u soo saareen ayaa waxay walaac xooggan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga arrinsanayo doorashada iyaga oo madaxda sare ee dowladda wakhtigeeda dhammaadii ku eedeeyey inay xagal daacinayaan qabsoomidda shirkaasi wafdiga madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee puntland iyo jubbaland oo muddo gaaraysa 3 isbuuc ku sugan magaalada muqdisho iyagoo ka jawaabay dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wada tashi ahi laysugu yimaado magaalada muqdisho ayaa ilaa iminka ka dhursagaya shirkaasi dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ee puntland iyo jubbaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare muddo xileedkeedu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ay xagal daacinayso qabsoomidda shir loo dhan yahay islamarkaasina la rabo in laga soo saaro doorasho heshiis lagu yahay sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay inuu fashil ku soo dhammaaday kulamadii maalmihii u dambeeyey u socday 5 madaxweyne goboleedkaasi oo looga gogol xaarayay shirweynaha looga arrinsanaya doorashada waxaa jiray shir madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka u socday muddo 3 maalmood ahi kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii farsamo ahaan shirku ku qabsoomi lahaa hase yeeshee ma aysan suuragelin in guul laga gaaro habkii loo wajahi lahaa qabsoomidda shirka ayaa lagu yidhi qoraalka waxay nasiib darro ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan wax is-arag toos ahi la yeelan intii ay ku sugnaayeen magaalada muqdisho oo ku dhow bil si looga arrinsado sidii uu ku qabsoomi lahaa shirweynaha muhiimka ahi madaxda puntland iyo jubbaland ayaa si adag uga digay inuu sii dheeraado wakhtiga kulanka loo dhan yahay uu qabsoomayo iyagoona sheegay in haddii uu sii dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed uu meel mugdi ahi ku dhaco qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sii xoojiyey qodobo ay horay isugu fahmi waayeen labada dhinac kaasi oo dhigaya in laga wada xaajoonayo sharciyadda iyo awoodaha hay-adaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee dowladda federaalka waxaa caddaynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga wada arrinsanayo xaaladda doorashada dalka iyadoo qabsoomiddiisa loo marayo tub laysla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17 Sebtembar 2020 ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka ay sida wada jirka ahay u soo saareen puntland iyo jubbaland war saxaafadeedkan ayaa imaanaya xilli ay fashilmeen kulamadii gooni-gooniga ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday 5 madaxweyne maamul goboleed iyo beesha caalamka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay sidoo kale kulan maanta ay qaateen qorqor lafta gareen guud laabay isla markaana banaanka uu ku joogo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa asna waxa ka soo baxay wararkii ugu dambeeyay xilliman maanta laga celiyo banaanka oo afka furtay aan ku horeeyo faahfaahina dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa qasaare ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah wadada Daru Salaam ee magaalada Muqdisho kaas oo geystay qasaare u badan dhaawac qaraxa oo miina aha ayaa waxa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee loo yaqaan taraafikada sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi qaraxa lagu beegsaday halka loo yaqaan xoolo qalka waxaana ka soo gaaray khasaare u badan dhaawac sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyay qaraxa kadib waliba jirto wax hadal ahi oo ay laamaha amniga ka soo saareen qaraxaasi iyo khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo u badan nooca miinada soo boodada ahi waxaana kii u dambeeyay uu ka dhacay degmada Dayneyle isla markaasina dad shacab ay ku dhamaaday si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho aad ugu soo bateen miinooyinka dhulka lagu aasay isla markaasina meel fogfog laga hago waxaana khasaare ay ka soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ahi dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa shaaciyay in gurigiisa hortiisa la dhigay ciidamada NISA oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo beebayaal si looga hor istaago inuu tago xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya maanta markii halkaasi baarlamaanka kulan lahaa xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo hore u soo noqday wasiirka amniga dowladdii xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal muuqaal wata oo uu la qaybsaday wakiilada beesha caalamka ku yiri saaka gaadiidkii dagaalka gawaarida gaashaaman iyo ilaa 30 ciidan NISA iyo kuwa militariga ayaa la dhigay agagaarka guriga waxayna xireen dhammaan jidadka soo gala gurigayga isla markaasina ayagoo dantooda eed in aan ka bixin ama aan soo aadin dhanka iyo baarlamaanka xildhibaanka ayaa sheegay in arrintani loo sameeyay si looga hortago inuu ka qayb galo kulanka baarlamaanka ee maanta ku soo idlaaday Muqdisho wuxuuna sheegay dhaqaalihii iyo taageeradii ay intooda badan bixiyeen dalalka reer galbeedka ay si loogu dhiso dowladnimada loo adeegsaday in lagu abuuro kaligiistaliye xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed ayaa ka mid ahaa 15-kii xildhibaan ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ka joojiyey 5 fadhi oo ka mid ahay kulamada baarlamaanka cabdirasaaq kaligiis ma hadlina xildhibaano badan ayaa hadlay isla markaasina sheegeen in ciidamad badan lagu gooyay wadooyinka isla markaasina gebi ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan hase ahaatee xildhibaanada badbaado qaran ayaa weli isku imaanin isla markaasina war saxaafadeed soo saarin haddii ay kulmaan ee war saxaafadeed soo saaraan wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa sida mahad salaad iyo xasan yare iyo rag kaloo badan dhinaca kale qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho kulan ku yeeshay farmaajana bannaanka uu ka yahay waxaa maanta kulan qada ah magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ahay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira gaar ahaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya taageersan ee farmaajo jeebka uu ku wato kulanka qadada ahay waxaa hoygiisa ku sameeyey madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor waxa uuna kulanka ku casumay madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo hirshabeelle madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa kulanka qadada kadib yeeshay kulan gaar ah oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ka taagan iyo shirka lagu wado in lagu qabto teendhada afisyone xilli axmed madoobe iyo daniya beesha caalamka iyo dhammaan ay isku afgaran waayeen in shir weynaha la qabto si kastaba ha ahaatee saddexdan maamul goboleed ee filla soomaaliya jeebka ugu jiro ayaa yeeshay kulan isla markaasina waxay ugu hadlayaan sidii ay dhiig isugu yeeli lahaayeen isla markaasina wax ay ula qaybsan lahaayeen madoobe iyo dani dhinaca kale wasiirka caafimaadka ma soo shaqo gali karo qofkii aan qaadan tallaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya fawsiya abikar nuur oo maanta hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka warbixisay xaaladda caabuqa 19 ee gudaha dalka dhakhtarisa fawsiya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira ka hortagga xanuunka caabuqa 19 ay cabsi xoogan ka muujiyeen tallaalka ee dhowaan dalka la keenay shaqaalaha caafimaadka qaarkood ayaa diiday in ay qaataan tallaalka cudurka caabuqa 19 waxaan rabnaa inaan ku qasabno oo aan dhahno ma soo shaqo gali kartaan qofkii aan qaadan tallaalka ayay tiri wasiir fawsiya sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dad badan oo ku nool dalka kuwaasi oo qaba xanuunka balse aan tagayn goobaha caafimaadka ee guryahooda ku qarsada si kastaba ha ahaatee shaqaalaha dowladda ayay ku amartay inay qasab tahay inay qaataan qofkii aan tallaalka caabuqa 19 qaadan uusan soo shaqo gali karin dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
أعلن سيدة ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند.